Assalamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kasto aad nola socotaan ku soo dhawaada dunida 24 oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleeto oo halkan aan ku falanqeyn muddooyinkii u dambeeyay maadaama xiisadaha kala duwan waddanka Ethiopia ka socdaan waxaan halkan idin ku soo gudbinaa xiisadaha kala duwan ee waddanka Ethiopia ka taagan kuwaasi oo waxyaabaha warbaahinta waddanka Ethiopia iyo dhinacyada ishayaba ay baahiyaan aan halkan idin ku soo gudbino dhamaantiin waad ku mahadsantiin la socoshadeena aragtiyadeena iyo kala fikir duwanaanshihiina barnaamijyadan halkan soo galino aad aragtiyada kala duwan ka dhibaataan aad baad ugu mahadsantiin ku soo dhawaada barnaamij kala tooh oo warar waaweyn oo muhiim ah oo gudaha waddanka Ethiopia ka soo kordhay aan idin ku soo gudbin doono qodobada aan halkan idin ku soo gudbin doonana waxa ka mid noqon doona dawladda cusub ama xukuumadda cusub ee la dhisi doono Ethiopia mid noocee ayay noqon doontaa dawladda federaalka Ethiopia ayaa jawaabta arrintaas bixisay waxa ka mid ah qodobadan soo qaadan doono TPLF oo lagu eedeeyay in ay askareynayaan caruurta waalidiintana ku qasbayaan in caruurtoodu ay dagaalka galaan waxa kale oo ka mid noqon doona qodobka saddexaadna noqon doona qurba joogta waddanka Ethiopia ee waddanka Mareykanka ayaa lacag 1 milyan ah waxa ay ugu deeqeen biyo xireenka weyn ee dawladda Ethiopia ay dhisayso oo wajigiisa labaad hadda buuxintiisu ay socoto waxa kale oo ka mid noqon doona qodobada aan halkan idin ku soo gudbin doono noqon doona qodobka afraad aqoonyahanada wadamada Ethiopia iyo Sudan ayaa maalinta bari waxa uu kulan uga furmi doonaa magaalada Gondar ee deegaanka Amxarada halkaas oo ay uga arinsan doonaan ugana wada tashan doonaan xaaladda khilaafka biyo xireenka wabiga Nile iyo arrimaha la xiriira xuduudaha ay muddooyinkii u dambeeyay isku haysteen si nabad ah xal loogu helo arrimahaasi amaba culaysyadaasi kala duwan qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan daqiiqada soo socda dhamaantiin marka leeto soo dhawaada saaxiibyal siina shargaray muqaalka la wadaaga asxaabtiina wixii aragtay hoos ayaad noo reebi kartaan meel walba aad joogtaan muqaalkana asxaabtiina la sii wadaaga laytuna dhiirigelin ayay noo tahay dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadashay arinta la xiriirta xukuumadda la dhisi doono ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Ethiopia ana wasiirka arrimaha dibadda Dameke Mekonnen oo arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda la soo dhisi doono bisha maskaram ee waddanka Ethiopia ama bilaha tirsiga waddanka Ethiopia ahna bishay nagu soo aadan in la sameeyin doono dhismaha dawlad cusub oo loo wada dhanyahay waxa uu sheegay in dhinacyada kala duwan ee waddanka Ethiopia ee mucaaradka laga tashan doono bulshada ayuu sheegay in laga qayb gelin doono si loo helo buuri dawladda la isku wada waafaqsan yahay oo wanaagsan samata bixisana waddanka Ethiopia xaaladda uu hadda ku jirana ka saarta waa sida uu Dameke Mekonnen hadalka u dhigay arintan ay dad badan isweydiinayaan in dawladda federaalka Ethiopia ay soo jilicday in kala to maadaama ay hadalada noocan ka soo baxayaan arintani waa markii labaad iyo koobaad midna ma inkastoo wasiirka gaadiidka ay xalayta qoraal ay soo saartay Ethiopia ku sheegaysay in aysan marna aqbali doonin ciddaha gadaashisa doonaysa in ay wax ka yeesho codkii ay dadka shacabka Ethiopia dhiibtan hadana hadalka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa u muuqda in uu yahay mid ay dawladda federaalka Ethiopia soo jilicday wada hadalana ogolaatay arintani waa mid ka mid ah qodobada ay wadamada beesha caalamku sida weyn ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uga codsanayeen in uu sameeyo talaabooyin noocaas oo kale ah waxayna tani noqon doontaa mid soo afjari doonta khilaafaadka muddada dheer taagnaa ee waddanka Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed dawlad loo wada dhan yahay oo dhiso dadkuna isku waafaqsan yihiin si uu kalsoonida shacabka waddanka Ethiopia u dhiso waxa kale oo dad badan isweydiinayaan kooxda TPLF oo dawladda federaalka Ethiopia argagixiso oo aqoonsan tahay haddana dagaal ay ku wada jiraan talo ma dhici doontaa in ay dawladda is horfaristaan wada hadalan arintaas ka galaan sida wadamada caalamku ku baaqayaan sidoo kale tan hadalka Dameke Mekonnen kuwaasi ma ku jiraan dadka miiska wada hadalka la isugu keeni doono arrimahan ka hadli doona waa mid iyadana la isweydiinayo kooxda TPLF ee wuqooyiga waddanka Ethiopia ka dagaalamaysa lana dagaalamaysa huwanta ay hoggaaminayaan xogaga amxarada si ay uga xoreystaan dhulkii iyaga dhawaan laga qabsaday ayaa waxa ay doonayaan
in ay wali dagaaladaasi inta ay dhulkooda la wareegayaan sii wadaan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya sida ay sheegtay wakaaladda wararka waddanka Ethiopia ee Faana in xoogaga TPLF ay askaraynayaan caruurta iyo weliba sidoo kaleeto waalidiinta oo ay ku qasbayaan in caruurtoodu ay dagaalka galaan. Arrintani ma aha markii ugu horreysay ee marar kala duwan ayay dowladda federaalka Ethiopia caruur inay askaraynayaan dagaalkana soo gelinayaan ku eedeeyeen, waxayna soo bandhigeen dagaaladii dhinaca deegaanada canfarta ka socday caruur yaryar oo dagaalkaasi lagu qabtay, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin dadka ay TPLF dagaalka u adeegsanayso, laguna dhibaataynayo waddanka Ethiopia inay yihiin caruurtii iyo mustaqbalkii barito. Xoogga TPLF ayaa gebi ahaanba arrintaasi beeniyey, sida uu sheegay afhayeenkooda Getachew Reda marar kala duwan oo dowladdu iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee waddanka Ethiopia intuba ay eedayntaas u jeediyeen. TPLF gebi ahaanba arrimahaasi waa ay beenisay. Qurba joogta Ethiopia ee waddanka Mareykanka ayaa waxa ay iyaguna bilaabeen dadaallo waaweyn oo biyo xireenka wabiga Nil oo marar kala duwan ay dadka shacabka ee waddanka Ethiopia lacaga u aruurin jireen si biyo xireenkaasi loogu dhammaystiro, mar walbana waxyaabaha u baahan yahay loogu taageero ay lacag aad u tiro badan oo $1 million hal mar ururiyeen, taasi oo ay doonayaan in lagu xoojiyo biyo xireenka. Safiirka waddanka Ethiopia Mareykanka u fadhiya ayaa waxa uu sheegay inay ku mahadsan yihiin jaaliyadda waddanka Ethiopia reer Mareykan in lacagtaasi ay ururiyaan si 60,000 oo Ethiopiana ay u badbaadiyaan noloshooda. Waxa uuna sheegay in tan micnaheedu ay tahay mid badbaadinaysa dad badan oo macaluul lagu sheegay ama koronto la'aana amaba aan haysano adeegyada aasaasiga, sida uu hadalka u dhigay dadka dowlad deegaanka amaba guud ahaan waddanka Ethiopia ka soo jeeda, ayuu si weyn arrimahan uga mahadceliyey. Waxa uuna sheegay in marar kala duwan ay arrintani ka qayb qaateen jaaliyadaha iyo weliba dadka kaleeto ee shucuubta waddanka Ethiopia, ayuu aad ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee dowladdu intii ay biyo xireenka dhismihiisa waday ay u garab istaageen. Waxa uuna sheegay taasi inay muujinayso dadka reer Ethiopia sida ay ugu diyaarsan yihiin horumarinta waddanka Ethiopia iyo weliba biyo xireenkaasi oo nacfigiisa ay og yihiin iyo waxa ka soo bixi doona, sida uu safiirku bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay oo wakaaladda wararka waddanka Ethiopia ee Faana ay soo xigatay uu ku sheegay. Ugu dambeyntiina, aqoonyahanada ka soo kala jeeda wadamada Ethiopia iyo Sudan ayaa waxay kulan ku yeelan doonaan magaalada Gondar ee caasimadda deegaanka aan idhaahdo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Amxaarada. Waxa ay doonayaan in halkaasi ay wada xaajood iyo talaydis weydaarsi, maadaama ay aqoonyahanadii labadan dal ka soo kala jeeda yihiin labada danna khilaaf biyo xireenka webiga la xiriira iyo weliba sidoo kaleeto arrinta xuduudaha khilaafaadka ka taagan ay jirto, in ay arrintaasi iyada xal ka gaaraan. Waxa ay doonayaan in gebi ahaanba ay dadkani ka wada hadlaan sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa arrimaha kala duwan ee hadda taagan, kuwaasi oo muujinaya xiisado mar walba marka ka dambeysa kasii daraya isu soo tarayana siina kordhaya. Waxa ayna sheegeen in ay doonayaan in arrintaasi si weyn ay wax uga qabtaan. Dhinacyadan ayaa isla gorfayn doona sida ugu wanaagsan, uguna saliimsan ama ugu nabadsan ee xal loogu heli karo si nabad ah oo wadajir ah oo labada dal darisnimadooda iyo wanaagooda ka shaqeynaysana xal looga gaar lahaa arrinta biyo xireenka iyo weliba sidoo kale arrinta la xiriirta xuduuda. Lama ogo in arrintan labada dowladood ay ka midaysan yihiin oo wax la isla ogyahay ay yahay iyo in uu yahay wax aqoonyahanna ay gooni u wataan amaba ay mid ka mida dowladaha si gooni ah u wadato. Laakiin arrintaasi sida ay wakaaladda wararka ee waddanka Ethiopia Faana shaacisay, waxa ay sheegtay in ay Gondar ka dhici doonto kulankaasi ama munaasabadaasi oo maalinta berri oo Isniina bilaaban doona, muddo laba maalmoodana socon doona, aqoonyahanada labada dal isugu iman doonaan, laguna gorfayn doono xaaladda sii xumaanaysay ee xiriir ee labadaasi waddan ee muddooyinkii u dambeeyey. Arrinta xuduudaha oo dowladda Ethiopia ay aad uga hadashay oo markii u dambeysay uu Dina Mufti sheegay inaysan u sii dulqaadan karin waxyaabaha ka socda iyo weliba sidoo kaleeto arrinta la xiriirta biyo xireenka wabiga Nil. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda dunidooda la nabadgeliyo.